walaalayaal sidaad la wada socotaan waxaanu galay bilihii dhaxanta bal waxa tawrata dhaxanta aynu guriyihii kaga baxsan weynay marka ay cidla ka hesho dadka danyarta ay jilicsan dadka derbi jiifka iyo dadka dhimirka ama maskaxdu xuba dhiman tahay run ahaantii waa xaaladaadu adag walaalayaal sidaad la wada socotaan guri kasta oo waddankeena waxay iska daataan dhar aan cidina isticmaalayn dharka aan cidina isticmaalayn ama duugga ee laga baxay haddaad ugu deeqdo derbi jiifka haddaad ugu deeqdo dadka dhimirka haddaad ugu deeqdo dadka buulasha ku jira ee danyarta ama kuwa miyiga jooga walaalayaal ilaahay wuu inoogu naxariisanaya sadaqadu waxay ka hortagtaa balaayo kugu soo socota sadaqadu cimriga ayay kuu barakaysaa sadaqada ilaahay wuxuu kaaga qaadaa kurbo ku haysatay sidaas darteed maanta waxaa la joogaa maalintii aynu kurbada ka qaadi lahayn dadka derbi jiifka ee dhaxantu gidaarada iyo cidlada ku hayso dadka dhimirka xanuunsanaya ee dhimirka ah iyo dadka kale jilicsanaya ama dad waayeel ama dad waayeel ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen markaa fadlan walaal meel kasta dalka ka joogto isxilqaan oo caawi dadka jilicsan si muuqaalkan walaal dad badan u gaadho samafalayaal ama muxsiniina sii sheergare leena wadaag walaalahaaga kale.